madaxda ugu sarreeya wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa xafiiskooga kulan kula qaatay badixi dhibaanada golaha deegaanka Hargeysa oo uu horkacayo maayirka iyo ku-xigeenkiisu kulanka oo saacado badan qaatay warfidiye kuna dibadjoog ka ahaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa kulankaasi iyo weliba howlihii lagaga wada hadlay lagu macneeyey in wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ay dowladda hoose ee Hargeysa ku ixtiraamto isla markaana loo daayo maamulidda dhulkii qorsheynta ee wasaaraddu maamuli jirtay. Isla kulanka waxaa la sheegay in lagaga wada hadlay in gebi ahaanba la soo afjaray madmadow mararka qaar soo kala dhexgali jiray shaqada wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo weliba dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay xogayaha guud ee dowladda hoose. Waxaa maanta halkan isugu imid wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa si ay xal ugu sameeyaan mushkiladda maalmaha soo yar jiitay soo dhulka ah, taana xal baanu ka gaadhnay. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur waxa uu isna goobta ka sheegay: maanta kulankaygu wuxuu daaran yahay arrinta xalinteeda iyo howlaha soo socday si loo wada shaqeeyo si isku mid ah, si wadajira. Taas ayay wax ku qabsoomayaan, ummaduna mid ku tahay, dowladda hoose iyo dowladda dhexena waa isku mid, waa hal shay oo isku mid ah. Duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiin Soltelko waxa uu goobta ka sheegay inay isfahmeen mas-uuliyadda ugu sarreeya wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Bay qorsheysan soo noo timaadana iyadoo ay nala og yihiin wasaaradda howlaha guudna waxaanu samayn doonaa marka cashuurta bixiyaan in beerihii lasoo wada eego, kabacdina intii beer ahayd loo qorsheeyo, intii kale ay dowladdu lahaydna dowladda gacanteeda ay kusoo noqoto. Dowladda oo ah bari qura oo wada shaqeynaya, haddii dowladda dhexe tahay iyo haddii ay dowladda hooseba tahay, inaanu halkan si fiican ugu cadayno check and balance-kii ay ahayd dowladdu inaanu ku shaqeynayno. Sida hore u dhici jirtayna ayna dib imika u dhicin. Dhulka wixii la goynayo ee dan guudana 30% lagu goyn doono maanta laga bilaabo. Jeexyada iyo buuruhuna ay yihiin dhul ay dowladdu leedahay. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa dowladda hoose uga mahadnaqay go'aanka ay maanta la qaadatay. Guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, waxaanu halkan go'aan ku gaadhnay inaanu guddo hoosaad arrimaha hoose oo dhan iyo guud ahaan oo laba wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ka tirsan inaanu saaro. Waxaanu go'aan isla ku gaadhnay in beeraha dalka Hargeysa in 30% laga gooyo sida dastuurku dhigayo oo taala raaco, in buuraha jeexjeexyada dhulka ariska ee babac ah ee aan la degenaan karin degsiya noqon karin, in sidaa ay yihiin dhul dowladeed oo aan cid sheegan kartaa jirin, waa dhulka jeexjeexa, dhulka kala sarreeya iyo buuraha. Waxaan ugaan u gaadhnay in beer kasta laga jaro 30%, wadajirna ay u yihiin wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Aerial, Hargeysa.